ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida. bismillahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa labada qaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay oo ku soo dhawaada wararkii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay xilligan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Samis TV studiosa magaalada Hargeysa qodobada wararkan idan hayno kooda ugu doorkanoorna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Cabdi wuxuu hoggaaminayay labadii maalmood ee ugu dambeeyay safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa gaabta dalka dib ugu soo laabtay gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale ayaa ka qayb galay maalinta ama kulanka garsoorka walaaswada lagu xusay maalinta caalamiga askareynta caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho magaalada Burcana waxaa lagu qabtay munaasabada lagu fureeyay caruur lagu iibin doono qalabka xafiisyada wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta ee Soomaaliland ayaa iyaduna waxay magaalada Hargeysa ku soo dhaweysay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta ee dalka Jabuuti waxaa qiimaha badan ayaa laga daawanayaa kuwaas oo qodobada warkaan idin hayno kooban haatan u diyaar garoobay faafinta qodobadaas iyo kuwo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weyneen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa munaasabad sidootina u qabtay odayaal dhaqameed ka kala socday maamulka goboleedka Puntland iyo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa xalay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waxa uu casho sharaf ugu sameeyay duub iyo odayaal dhaqameed oo ka kala yimid jigjiga iyo sidoo kale Puntland kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho isla markaana kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya kulamada ayaa inta badan looga hadlayay u dhixiday odayaashaasi mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya si odayaasha qayb weyn ugu qaadan lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya isla markaana wixii khilaafaada oo dalka ka jira ay u xalin lahaayeen asharaftani waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay Islaam Ciise oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee asharafta ka hadlay ayaa u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir soo dhaweynta wanaagsan uu sameeyay isagoona ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay in uu yimaado deegaano ka tirsan gobolada dalka oo ay si diiran u soo dhaweynayaan dee waxaa laga doonayaa gobol walba ama guri walba ama deegaan walba oo Soomaaliya leedahay inaad tagtid oo xafladaan ka qabatid insha Allah markaad Puntland timaadid haddii Allah idmo waa kugu soo dhaweynaynaa inaad timaadidna waa codsanaynaa inaad ka qabatidna waa rajaxaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ilaahna waxaan ka baryayaa masiirkeennii iyo jiritaankeennii iyo wixii aynu lahayn allah inoo soo celiyo ilaah waxaan ka baryaynaa wixii maslaxadeennu tahay allah ina waafajiyo ilaah waxaan ka baryaynaa dhibaatada ina haysa allah ina ka dulqaado wixiina buka allaha booga dhayo wixiina maqan allaha soo ururiyo wixiina buka allaha shaafiyo ilaahay saasaanu ka baryaynaa kulankeennana kulan khayr leh allaha ka dhigo cadow wixii inoo allaha ina ka qabto soomaalina dhibaatada iyo xakaarka haysta allaha ka dulqaado innagana bogeenna burcad allaha isu mariyo muslimku meeluu joogana maslaxad khayr qabta allaha dhex dhigo saaxiibul muraadna ruux walba muraadkiisa aan macsiiyo dhimus lahayn mukabil allaha uga dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finisha ayaa ka raali geliyay odayaasha dhaqanka ee muddooyinkii ugu dambeeyay Muqdisho ku sugnaa wixii dhibaato ay la kulmeen isagoona sheegay in looga baahan yahay odayaasha dhaqanka inay ka shaqeeyaan horumarka dalka Soomaaliya mar kale ayaan ka cudur daaranaynaa haddii aad naga la kulanteen wixii aadan mudnayn magaaladan sida uu u sheegay Islaam Ciise gogosheedu ma xirna ee way furan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay u furan tahay mar walba oo muwaadin Soomaaliya uu halkan noogu yimaado
sidaasan u soo dhaweyn doonaa hadii Alle idmo waa dhici kartaa qofku markuusan gurigu ku dhaqnay joogin waxyaabo badan oo dhibsado inuu la kulmo waa dhici kartaa taasina waa midda aan ka cudur daaranayno balse walaalayaal qalbigeennu mar walba adinku idinla jiraa haddii salaadiinta qaarkood ay beri baxayaan waxaan ugu talagalnay kulankan inaan ku macsalaamayno haddii qaarka sii joogayana siday haddaba aan ay noola sii joogeen ayay noola sii joogi doonaan sidii aan awalba uga warqabnay ayaan uga warqabi doonaa haddii aad leedmo cabdiraxmaan waabri somnius muqdisho munaasabadii waxa sii maalinta caalamiga askareynta caruurta ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho sida faafinta warkaasi noogu soo diray wariyaha xasan kaahiye munaasabadan oo ay soo agaasitay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xildhibaan xasan cali maxamed amar dambe taliyaha ciidanka xoogga dalka jenaraal odawaa yuusuf raage agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga marwajihaan cabdulaahi xasan taliyaha ciidanka dhulka jenaraal cabdixamiid maxamed dirar saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin matalaysay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala soomaaliya intii kulanka uu socday ayaa waxaa madasha ka hadlay axmed diini oo ku hadlayay magaca ururada bulshada rayidka oo munaasabadda ku sugnaa waxaa uu xusay wasaaradda gaashaandhigga ay ku guuleysatay dhaqangelinta shuruucda iyo xeerarka caalamiga isagoo intaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda inay iski wadaan howshooda wax badan in caruurta loo qabto waxaa ka mid ahayd in caruurta aan la askarayn ayaa ka mid axdiga waxaan aad iyo aad ama ku hadlaya ururada ku bahoobay daryeelka caruurta iyo gaar ahaan bulshada reerka soomaaliyeed waxaan leenahay aad iyo aad ayaan isbeddel weyn uga xagga dowladda iyo ciidamada uga sameeyeen askaraynta ardada agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya marwajihaan cabdulaahi xasan ayaa dhankeeda xustay in diiwaangelinta ciidamada qalabka sida lagu ogaaday in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan askarta dowladda federaalka soomaaliya diiwaangelisay inay yihiin kuwa buuxiyay shuruudaha laga doonayey oo ciidamada sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidanka xoogga ay soo badbaadiyeen dhowaan caruur ay askareeyeen xarakada al-shabaab dadaal badan ayay sugeen waaxda ka shaqaysaa askareynta caruurta dhinaca wacyigelinta haddana wasiirka ereyadu dhahay waxaa ku jiray in markii la dhameeyey diiwaangelinta soo baxday in ciidankeena aanan weli lagu arkin caruur taasna waxaan kala shaqaynaa hay-adaha caalamiga ah aana diyaar unahay mar kasta inaan wacyigelintana wadno aanan screeningkana la wado si soomaaliya loogu saaro miiskaas waxaan ballanqaad ah wasaaradda gaashaandhig ahaan iyo taliskeennaba in aan dabagalno caruurta soomaaliyeed oo ay isticmaalaan cadowga sida hadda sidii ku caddayn ciidanka ay soo badbaadiyeen waxaa ka go-an taliskeenna iyo wasaaraddaba inay ka shaqeeyaan in caruurta waalidiintooda laga qaatay in dib loogu soo celiyo hooygooda iyo meesha ay mudan tahay ee tahay inay iskuullada ku laabtaan taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraal odawaa yuusuf raage oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa ku nuxnuxsaday in taliska ciidanka xoogga ay ka go-an tahay kahortagga askareynta caruurta isagoo ka codsaday shacabka soomaaliyeed inay ku gacan siiyaan sidii loo soo badbaadin lahaa caruurta la qabday sida uu hadalka u dhigay marna ma suurto gelin in ay raalli ka noqdaan ayagoo kaashanaya wasaaraddooda iyo muxuu ahay ii sheegee dowladda intaba in ay marnaba ay ogolaadaan in caruurta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto ama marnaba ay raalli ka noqdaan in muxuu ahay ii sheegee bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay doontaa ahaato ay muxuu ahay ii sheegee ay raalli ka noqdaan inay dhibaato gaarto marka runtii aad iyo aadan ugu mahadcelinaa in alaalayntii soo agaasinta xafladan waxaan leeyahay arrintaas taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed way ka go-an tahay inay runtii ay muxuu ahay aad ay uga tacadiraan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan xasan cali maxamed amar dambe oo kulanka soo gebagabeeyey ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay ka go-an tahay kahortagga askareynta caruurta xaqiiqdii dowladda ee soomaaliya ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed waxay ka go-an ama ay committed ku tahay sidii loo ilaalin lahaa caruurta caruurta waxay ka mid yihiin mustaqbalka ee dalka waxay ka mid yihiin aayaha dalka runtii dal
wuxuu ku xisaabtamayaa jiilka soo koray, waa madaxda mustaqbalka. Marka waxaa ka go'an dowladda sidii loo ilaalin lahaa, looguna dadaali lahaa sidii ay waxbarashadoodii iyo aqoontooda lagu kordhin lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u kala duwan, laakiin maanta wuxuu soo gaaray marxalad aad iyo aad u qiimo badan. Kadib markii runtii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabkiisa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay sistemka la geliyey. Si kastaba, sanad walba maanta oo kale 12 Febraayo ayaa loo asteeyey maalinta caalamiga ee ka hortagga askareynta carruurta, waxaana laga xusaa dalal badan oo caalamka ka tirsan. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta ee Somaliland ayaa iyaduna waxay magaalada Hargeysa ku soo dhaweysay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta ee dalka Jabuuti. Munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay wasiirka qoyska iyo arrimaha haweenka ee dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada xubno ka socday xukuumadda Somaliland, safiirada labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland, shaqaale weynaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska, iyo waliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada safiir ee Somaliland iyo dalka Jabuuti, waxaana ka warrameen xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo waliba Jabuuti, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waanay ku faraxsan tahay maanta annagoo wada dhan wakti ballaaran ah Jabuuti ka nimid, inaan maanta waana dalkeenii labaad ee hooyo. Waa runtii wax lagu farxo. Waxaan kale u mahadcelinayaa wasiiradda, runtii xasuumadda soo fidisay wasiirada madaxweynaha jaamac, oo runtii iyaduna ay xiriir wanaagsan wada lahaayeen saad ka war haysaan sanadkii hore. Waa tii kusoo dhaweysay jamhuuriyadda Jabuuti wasiir Muumina. Waa ummad wada shaqaysa, xidhiidhkooduna uu yahay qadiim yahay. Wax maanta yeeshee oo la tanqaadan wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska Marwo Hinta Jaamac Gaani, oo iyadu lahayd martiqaadka uu wasiirku ku yimi, ayaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeedisay: waxaa farxad ii ah in Ilaahay subxaana watacaala uu nabadqab noogu keeno wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska dalka Jabuuti, oo uu horkacayaa Baasatoor Cabdifataax. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada, waan idin ka mahadcelinaynaa runtii booqashadiinna iyo aqbalaadda casumadda aan idiin fidiyey ee ah inaad noogu timaadaan. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka ee dalka Jabuuti, waxaanay u mahad celisay bulshadii kala duwaneed ee ku soo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee Igaal International Airport, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa: waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zam News TV, magaalada Hargeysa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyay wariyaha Cabdiraxmaan Waabari. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo sheegaya in halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdi Naasir Siraar, ciidamo uu wato. waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaabac uu soo kala gaaray labada dhinac. dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen wariyaasheena oo ku sugan magaalada Kismaayo. dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay xoojiyeen amniga magaalada Kismaayo oo wax yar ka hor gaaray safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. xaaladda ayaa kacsan, waxaana la filan karaa in dagaal mar kale uu ku dhex maro magaalada Kismaayo ciidamo kala taabacsan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdi Naasir Siraar. dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo wajahday walaac xoogan, iyagoona ka baqaya in dagaalkaasi saameyn xoogan uu ku yeesho. ilaa iyo haatanna ma jirto wax war oo kasoo kala baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdi Naasir Siraar oo la xiriira dagaaladaasi.
تن إيه مركي لوم جعبي أحمد محمد إسلام أحمد مدوي مدحوينها دولة جبلات كجبلان وحام قال ذاك اسمايو كتاقنيد حيسا دحوغن أو دحيسي عبد ناصر سيرار عيدم ووطو عيدم ذا جبلان مناجر توحورا وكسو بحي دولة دا صوماليا أو لحريرا دقال كاكسو عزبونا ذاي مقال ذاك اسمايو عبد الرحمن وبري سمنيوس مقدشو دنيا غلاها شعبك دولة دا فدرال كيا صوماليا حبناك لايا كتاك بلاي كوران كسرنا الله يكر صوركا لغبتي مقال ذا مقدشو magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir sanadeedka garsoorka dalka kaas oo sanadkii labaad la qabanayo muddo 3 sano kadib waxana uu socon doonaa muddo 2 isha waxana shirka ka qayb galay guud ahaan lamaha garsoorka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed wasiirada cadaaladda dawladda iyo dawlad goboleedyada iyadoo looga hadlayo arrimaha la xiriira garsoorka dalka iyo sidii loo tan lahaa shirka waxaa sanadkan looga hadlayaa caqabadaha haysta garsoorka dalka waxyaabihii ka hirgalay balanqaadkii shirkii sanadkii hore la qabtay iyo sidii loo hufin lahaa isla markaana loo qaban lahaa shaqooyinka haatan horyaala iyo sidoo kale qancinta umada Soomaaliyeed shirkan waxaa furay goobjo ka ah qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya maxamed mursal shii abdirahmaan si garsoor dhab ah loo helo waa in la helo in la dhiso aqoonta dadkii fulin lahaadee hawshaasi la dhiso dhaqaale ahaanna horaan uga soo hadlay haddii xukuumadda noqon lahayd iyo haddii dadka kale ay noqon lahayd gebigebada waxaan idin rajaynayaa guul waxaan aaminsanahay haddaad sii wadaan waxaan idinku hambalyeynayaa marka ugu horeysa 30 sano kadib waa markii labaad oo halkan lagu kulmo oo sanad guuri labaad oo kale la yiraahdo waa markii labaad oo halkan lagu kulmo halku dhiga qaadateen garsoor tayo leh oo arin aad u muhiimsan sanadkan sanadkiisa marka halkan la isugu soo noqdo ilaah nafta haduu noo gaarsiiyo waxaan aaminsanahay garsoor tayidiisa tan maanta ka fiican tahay in halka ku soo noqotaan shirkiinana ama shirka anagana waa noo furan yahay dhankiisa waxaa shir sanadeedka garsoorka dalka ka hadlay oo goobjo ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare mudane baashe kaas oo tilmaamay in maanta ahmiyad weyn u leeyahay shirkan isla markaana lagu lafaguri doono waxyaabo badan oo la xiriira garsoorka waxaynu ku jirnaa xaalad bilowa waynu wax kasta hadda gunta ka soo unkayno oo hay'ad kasta oo dawladeed oo Soomaaliyeed ay wax badan ka dhiman yihiin laakiin waxaynu u baahanahay dhammaanteen inaynu isku aragti ka noqono isku meel ka wada istaagno una wada guntano dhinacna uga soo wada jeesano dib u habaynta dhammaan hay'adaha dawladeed ee aynu inteena halkan joogtay iyo inta kale inaga maqan aynu mas'uuliyadda ka nahay taas baynu ku xaqiijin karaynaa inaynu dhisno dawladda aynu u baahanahay taas baynu ku xaqiijin karaynaa inaynu dhisno dawlad soo celiso karaamada ummada Soomaaliyeed taas baynu ku xaqiijin karaynaa inay dadka Soomaaliyeed helaan cadaalad oo aan aaminsanahay inay tahay halka ay ka burburtay dawladdii Soomaaliyeed waayo cadaaladu waxay aasaas u tahay wax kasta oo nolosha bini'aadmiga saameeya marka waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaynu arintaas u qaadano si dhab ah dhammaanteen aynu si dhab ah uga wada hawlgalo aad iyo aad baad u mahadsantihiin shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa sanadkii mar la qabtaa kaas oo lugtiisa baxday sanadkii hore waxaana markan looga hadlayaa waxyaabo badan oo diiradda lagu saarayo maamulka garsoorka iyo heerka loo wajaho caqabadaha iyadoo sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray ay tahay cadaaladda Cabdullaahi Gacmo Sabni Steve ee Muqdisho magaalada Burcana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu faraayay xarun ugu weyn oo lagu iibin doono agabka xafiisyada mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo xubnaha ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jiray carwo cusub oo laga furay magaalada Burco carwadan ee lagu magacaabo Haldor Furniture ayaa ah mid lagu iibin doono noocyada kala duwan ee qalabyada xafiisyada taas oo ah mid baahi weyn loo qabay munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka carwadan ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer taliyaha ciidanka asluubta xilibaana ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer mas'uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale ugu horeyntii adeegyada carwadan laga heli doono waxa faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha carwadan Maxamed Daahir Cali halkan ku daahfurayna shirkad la yiraahdo Haldor Furniture Haldor
oo hore uga shaqayn jirtay stationery iyo ama qalabka computer-iska iyo xafiisada. Hadda waxaan ku soo kordhinay adeeg kale oo isna xafiisada u baahan yihiin oo ah xafiisada sidii miisaanta iyo kuraasida. Qalabkaas oo gobolka ka dhinaa meel u gaarana aanay jirin iyadoo markii hore loo doonan jiray Hargeysa, taasoo dad badan ay ka qabsan jirtay xoogaa problem. Hadda waxaan ku soo diyaarinay qalabkii xafiisada, miisaskii, kuraastii iyo wixii kale adeeg ee xafiisadu u baahnaayeen. Inagoo gobol la jaanqaadayna horumarka dalka iyo horumarka caalamkaba, waxaanu keenay qalabkii ugu casrisanaa ee loo adeegsan lahaa xafiisada. Ayaanu keenay bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada Bariba runtii aad baan u soo dhoweyneynaa. Meheraddanan maanta daah furaynana waxaan ugu talagalnay inay daboosho baahida loo qabo adeeggan aan hadda bixinayno ee gobolka iyo gobollada Bariba. Bulshadana waxaan ka rajaynaynaa inay iyaguna sida si lamida u soo dhoweeyaan oo adeeggan aanu keenay ay socodsiiyaan si aynu helno adeeg dhammaystiran oo dhinac walba oo aynu kaga maarano inaynu ku tiirsanaano gobol kale ama magaalo kale. Sidoo kale intay munaasabaddan socotay waxa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha rugta ganacsiga, xildhibaanka ka socday golaha deegaanka ee degmada Burcayo, sidoo kale Marti Sharaf kale, iyagoona soo dhaweeyay carwadan cusub ee laga furay magaalada Burcayo ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta wuxuu ku soo kordhiyay qalabkii xafiisada oo aan runtii markay isheeda ku dhacday qalab aan oo limban oran kara dalka ma laha. Marka waa baarigeena waxa ilaahay uga baryayay u barakeeyo oo wixii faa'iido uu ka doonayo inuu ka helo. Annaguna golaha deegaanka waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno oo wixii aan u baahanahay anoo runtii ka wakiilo maayirka iyo dhamaanba wax ballan qaadaynaa inaan runtii inaan wixii aan u baahanahay aanan meel kale ka qaadan maalay maanta ganacsiga la shiraa uu ka dooyay ganacsigii markii hore jirjiray. Waxaa loo baahan yahay fikrado cusub ama wixii hore wax ka duwan la keeno. Taasi waxay noqonaysaa dad dhaxaad ganacsiga jira iyo maamul wanaagsan. Ama daayro runtii ku sugan ragga dhalinyarada ah dhabarta waa ganacsiga magaalada. Tan ay soo kordhiyeenna waxay halka muuqatay inay tahay mid ku yeelaysa muuqaal ka duwan kara ganacsiga. Maxamed Daahir iyo Haldar waxaan ku hambalyeynayaa shaqaabuurka ay sameeyeen iyo reeraha qoysaska ay dhiriga u dhardhaareen. Waxa muuqata qofka hadduu ganacsigiisa maamulkeeda ku najaxo oo horumar sameeyo waxa la yiraahdaa barakallahu laka, ilaahay ha kuu barakeeyo. Run ahaan ganacsiga iyo waxqabadka dalkeenna ku soo kordhayaana wuxuu noqonayaa mid cid kasta wax u tara cid kasta. Waa u baarigaynaa, waxaanu leenahay mulkiilaha hambalyo hambalyo hambalyo, ilaahay ha kuu barakeeyo. Ugu dambeyntii munaasabadda carwadani lagu daafurayay waxaa isaguna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo, isaguna gudoomiyuhu soo dhaweeyay carwadani cusub. Isaguna gudoomiye ku-xigeenku sheegay in adeegyada carwadani laga heli doono oo gobolku baahi weyn u qabay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii. Marka koowaad waan baarigaynaa oo barakaynaa, ilaahay ku barakeeyo. Waxaan adkaynayaa oo aan bulshada reer Togdheer, haday shacab yihiin iyo haday dowlad yihiinba, aan ugu baaqayaa inay insha Allahu Tacaala aynan moogaan oo yimaadaan oo soo booqdaan Haldor Furniture si ay xafiisyadooda meelaha ay joogaan uga qurxiyaan. Aad iyo aad bay farxadna ugu tahay haddaan nahay maamulka gobolka in insha Allahu Tacaala uu kordhiyo kobaca iyo horumarka ballaaran ee ka socda dhan kasta, hadduu noqdo ganacsiga iyo hadduu noqdo horumarka kale. Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah carwadani xadhigga uga jaray. Carwadan cusub ee Haldor Furniture ayaa ah mid adeegyadeeda ay bulshada gobolka Togdheer baahi weyn ay u qabeen. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Sub News TV, magaalada Burco. Tan iyo warku indhi gooda intan mar kale ku kulmayno aniga baabiga ee qaabtay soo jeedinta diyaarinta iyo dibitaanka warku waxaan kaga tagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh. Haddii aad rabto inaad ku xirnaato baraha bulshada ee Sub News TV si dhowna u hesho wararka, macluumaadka, xaqiiqooyinka ka dhaca dunida goor kasta iyo goob walba, naga mid noqo oo nagu soo biir, kana mid ahaaw kumanaanka kun sida dhow ugu taxan barta aynu ku leenahay baraha bulshada. Halkani waa Sub News TV, wehelka bulshada. Thank you.
دنبي درين له فيلم حمبارسن قصوين حسوس له وكو جعله معان أنا قايا كادرن وانكو وعي محد يكو جواوزي محد يوشي ويسينا إيماني سلنا هيا جوانا نكا يوا مرقزي ما أقانا واتعيشة جوانا نكا ما أقانا واتعيشة درين جعل يكوك له وحيسة له si waxa saad igu sabanaysan meel inta aad digata walaashaa dadritid inaan nolaato waa ina adiga guri aad u kireysataa hadalkay ma faantay adiga midaas ka dhacay Soomaa waqtiga iyo waayaha la jaan qaadaya aniga uligay waxa ka baqay jiray inaan waayo haa laakin hadda waan waayay